هو ما كاينين، لكن هو بينما كانوا شارعين وعلى لكن هذا دوت مرا بابور كوي برادغايو هي كاين شي هي يا يد كاين شي هي شارع تاعها هي، لكن هو كان سي هو استعماله هو كدغينا سي هو دحري او مارتي نان هوكي تو كانت دو دخبو كان قبائل قالوا هاشي وحوي ولول خيري له هي، لكن انا سومالي هو شغل ترجي خاصه المحوين يسجا جبوتي لفدي او شي سيده وسهي حي وحو اسو قلدو يعني كاين جيس كاف كدغنا شراي او كاين وحو اسو قلدو او مارتي اسو دوله سوماليه يا شرعيغا ايو شنيده سوماليغا اسو قلدو تشنو كيري اركتي او كيري هي اه هذا ما كنت هاي واردو هاي waxaa looga jeedaa waxa la socotaa 2013kii 2012kii markii dawladdii Soomaaliya ku meel gaarka laga saaray ee markii ugu horeeyay Muqdisho baarlamaanka lagu doortay waxa lagu heshiyay baa dastuurka ku meel gaarka ah waxa lagu heshiyay maartay in halka laga sii socdo madaxweynaha xilliga la doortay inuu waxa heshiiska lagu yahay oo dastuurka ahaa waxa ku qoran awoodaha kala qaysan oo istiitis iyo dawladda uu ka qaybsan in lagu socdo hadii aan laga bilaabo taariikhda hore waxa loo wadin waxa laana waxa loo waday ma jiraan xasan materamkiisi labaad ee koowaad ee uu yimid wax ka soo joojiyay haddana markii saa loo doortay wax ka soo joojiyay wala socod inuu tooray kiray oo dawladda xaan dooraya oo kaliyeeda istiitis la jiraan oo cid walba weerar ku qaaday koonfur gabeed oo haddii kale ka saaray yahay oo leeyahay xitaa xildhibaanadii iyo senatoradii oo dii xasaarada lahaa oo inaba suugada baasaboorada ka qaado magacyada garoonkooda la dhigay loo diiday inay baydhabo u dhoofaan yaani ayraane halka dawladdi jirin oo xasan kaliigi ku kooban ka iyo qoyskiisa taasoo uu madaxweynuhu ka digay asalay wixii heshiiska lagu ahaa oo madaxweynuhu jiray oo saaray iyo baarlamaan qof iyo cid wali la iskuma dooran wali 4.5 baa madaxtinimada lagu qaybsadaa madaxtinimada isaga loo qaybsaday xaq shaqeeyso oo dowladda xubnaha ka ah loo ogolaado dastuurku awoodda uu siinayo dowladda dhexanaynta ay leedahay ha ku ekaato wadatashigu ha socdo iyo dowladisku wuxuu ka dhigayaa madaxweynuhu nidaamka istaagay oo almost aan 13 sano ka badan dilan oo aan dhinaca u soconin inay ku soo dhamaado in wax qabto la qabto waayahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowaan hub ayaa soo galay Puntland hubkaasi muxuu ahaa aru ma cadayn karo in budlaan hub soo galay adiguna ma cadayn kartid laakiin waxaa dhawaatay mara baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo shirac saaran yahay oo baabuur waardiinayso in laga waardiinayo in la dhaco dad aanay isku lahayn ay kala dhacaan baabuurka iyo in kale qofna ma cadayn karo laakiin dawladdu waardiinaysay un baa muuqanaysay marka waxa weyn waa qofkii sheega ma dhaafta weeyaan gawaaridaasi hub ma aysan saarneen waridaas waxba ma aysan sidin anagu hub ma keenin laakiin hub inaanu kana sharci waxa uu leeyahay waxaan ku weydiiyay wasiir su'aasha ah gawaaridaas maxay sidin gawaaridaas waxay sidin deeb ka wadi wad weydiinaysaa anuu baabuurta ma wadin waxa ku jiraan ma ogeyn dowlad goboleedka Puntland ee aad wasiirka ka tahay inaanu xaq u leenahay oo maadaasa uu la siinayo maartay xuquuqda dawladnimada inaanu siinayso inaanu helo hadal wala dagaalana walibaanu kali ku nahay cid naga caawisa aanay jirin walaal inteeda kale warka waxaan ku leeyahay hubin bay kaaga baahan bay taasi waa garta marka Puntland wax u bay soo iibsatay ma jirto waaye waxaan raayna ku weydiiyo maxaa keeni kara marka gawaari baradha sida in sidaas Cabdibilyaal ay u ilaaliyaan oo ay ila magaalada soo galbiyaan ee garowga ka soo gaaraan hore maysan u dhicin maxay imika ku soo beegay hore maysan ugu dhicin Puntland waxa noocaan hadda maxaa ku soo beegay in xaaladaha nabadgelyo ee gobolku wax badan iska bedeleen in hadii la doono aan qabiil loo kala dhici karo baabuurta iyo bacaha loo kala dhici karo maartay intii ma kala jiraan oo dadka dhacaya oo baabuur isku leh ama kala dhacaya ama wax isku leh isu sheegaraya sidaa sharci ahaan inay u kala qaataan oo kala dhacaan inay suurtagal tahay marka waa shaqo dawladeed taas waayah baradhadaasi aan ka gudubnay Muqdisho hub ayaa soo galay oo degada ka soo degay dawladda federaalka Soomaaliya taageero ayay sheegtay inay ka heshay dhanka dawladda Masar inkastoo degada Muqdisho ay maraakiib ku soo xirteen arimahaasi Puntland maxay kaga dhigan tahay guul ama guul darro ma yana guul iyo guul darro niga looga dhidha anagu ma diidanin sidoo haye in Soomaali hub hesho ma diidanin laakiin hubka ay si xun loo isticmaalo waa ka digaynaa si ay hore u dhacday
ومارتي أن هبكي إنتو كعك دو دخبحه وكعك قبائل كلو هاتي وحوي ولو الخير إليه هاي لكن أنا وصومالي هبكي شغل ترجي درينك كو أدن كعك دو لليه ويوم كتراو dareenka ku aadan gudaha dalka Soomaaliya loona u dhaxay Masar iyo Ethiopia xaqiina ma qabtaan wallahi waxa weeyaan horta shaqada ay dawladda dhaxay u taalaa hadii hagaajisay ay u taalaa hadii xilisa ay u taalaa anaga wuxuu ahaay shaqada u taalaa maaha wuxuu ahaay iyaga la weydiinaya taas damaciga halista ee dawladda Ethiopia laakiin wax ka soo deganaash wax ka soo deganaash raalki gobolka geeska Afrika uu dib u keenaya anagu ka digayna waxa leeyahay laga daayo degraasho ayay imaartay ku qiimo badan tahay damaca halista badan ee dawladda Ethiopia hadii lagama maarmaan ay noqoto in labada dal ay madaxa isdaraan ama ay diraraan Puntland soo heegan maahan Puntland dadka Soomaaliyeed bay ka mid tahay dawladda Soomaaliyeed ayada hormuud u ahayd taariikh hore iyo mid walba hase ahaatee hoggaaminta dalka ayaa laga rabaa siyaasadda saxa inay la yimaadaan madaxweyne Xasan isagu ah ninkii intuu jigjiga tagay dhankada ku ciyaarayay walaha dulkan Ethiopia iskale madaxweynaha ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee jigjiga taya ee ilaahay dulkan Ethiopia la isagu ahaa haddeerna markii Muuse bixii uu saxeexay MOU-da isagaa la fadhiyay miiska isagaa u qoray oo yiri heshiis laakiin waxaan filayaa hadalkii madaxweynaha ee 2016-kiina uu ahaa dadkan waa dad Soomaaliyeed ee san nabad ah kula noolaadaan Ethiopia hadalka sidaas inuu ahaa ayaan filayaa dulkan waa dul Ethiopia leedahay buu ahaa dagaalka sidana qalad uu ahaa weeye waaye qaabka hadda wax ku socdaan hadii hore iyo gadaal bay isaga u wada Ethiopia mar raaxay isaga xaggaa wada mar raaxay isaga xaggaa u wada siyaasad sax ah oo maartay leh jiha maartay sax ah isaga laga wixii uu qalday dadkii aan kula soo gabanay dowlad goboleedka Puntland sida hadda ay wax ku socdaan hadii Ethiopia iyo Soomaaliya dagaalkooda uu ku bilowdo ma ku raacaysan habkii wax u dhigaysa dowlada federaalka dowlad federaalka hoggaamin sax ah laga rabaa wuxuu ahaayey hoggaamin sax ah rayada hoggaamin sax ah laga rabaa anagu dagaal maartay cidna maartay ku baaqimayna in hadda dagaal la galo dagaal gobolka geeska Afrika waa ka soo daalay cid walba nabadda ayaa tan ugu jirta cid walba inay meesheedu deeqdo ayaa tan ugu jirta madaxda dowlada federaalku iyaga dhinac walba Ethiopia u watay iyaga ciyaamadoodii la joogaan iyaga maxaa safiirkoodii la joogaa iyaga sababo iyo jigjo meel walba ku jiray si khaasatan madaxweynuhu isaga Djibouti la fadhiyay oo heshiisada u saxeexay marka muxuu ahaayey waxa uu isagu qaldo yaanay keenin geeska Afrika deganaashaa ay u keenay waxa uu isagu qaldayo maartay isagoo dawladda Soomaaliyeed iyo sharciiga iyo institutionada Soomaaliga isagoo kala tashanayo keligi aragtii uu keligi leeyahay ah waa Soomaaliyeed bay dadka reer Puntland ka mid yihiin xurriyadda iyo dawladnimadana mar walba hormuud iyaga u ahaa maadaama Puntland ay tahay hay'adii federaalka isqabqabsi siyaasi oo gudahana uu jiro in badan waxaad sheegteen ama aad ku doodi jirteen in aad geedfadhi u tihiin toosinta dowladnimada Soomaaliya marka aamusnaantiina maxaa ka soo kordhay laba sano kadib haddii lala macaamila isha iyo lala macaamila qof shakhsi oo kaliya sameeyay lala macaamila haddii dowladdu dowladdu soo kama koobna hay'ado kala gidisan dowladdu waa ka baxay waa kaliya isaga ra'iisul wasaara isaga madaxweynaha isaga wasiira isaga wasiir ku xigeena isaga agaasima guud yaa lala macaamila dowladda ma jirto basuurka uu laalay waa tuuray dadka u dhaxeeyay oo dadka heshiisku ahaa yaa lala macaamila laakiin soo may jirin shirarkii madaxooda tashiga xilibanadii xitaa u diray inay doofaan oo deganadoodii ku noqdaan yaa lala macaamila horta waaye laakiin shirarkii madaxooda tashiga marar badan oo ay dhaceen dowladda casuumaadda Puntland way ku dareysay idinkuna kama aadan qayb gali jirin marka uu dhacana Puntland qayb kama ah go'aamada ayaad soo saareyseen marka hadii dowladda idin yeeri jirtay idinkuna aad may oran jirteen eedaasi soo xagga Puntland ma lahan wareed yeeridu macna samayn mayso waxa macna samaynaya maxaa heshiis lagu yahay lagu wada shaqeynaya igu soo macna samayn mayso maxaa heshiis lagu waday dawladda heshiis lagu yahay inta lagu maaha waxa waa diiray dawladda heshiis lagu yahay lagu wada shaqeeyo la isugu yimaado lagu wada hadlo waxa isaga u gaara buu rabaa in laga hadlo mabaadii u gaara oo aan federaal ogolayn mabaadii u gaara oo aan dastuur ogolayn mabaadii u gaara kaliya kalisnimo ah hadaan aanu kaliya kalisnimo waxa weeyaan waxba lagu maartay waa gudubnay halkaas dhowr federaal baan marayna
dastuurka heshiis lagu yeeyo ku meel gaar ah oo dadka federaalayn iyo awoodaha kala qaybinayaan anagu baartay ogol lahay inkaa wax lagu qaysado ee marka inta qof iyo cid la gaarayna 4.5 ka dowladnimada lagu dhisay in lagu ekaado ee aan wax ka xiqtiraa oo ka gaar ah oo qof kaliya leeyahay aan la keenin taasi ka muhiimsan hadii xasan ogol yahay in la wada hadlo goboshii buulaan dhigtay oo madaxweynaha dowladda buulaan oo yahay ee xilligii baartay ee xukunka mar labaad uu ku soo noqday Cali Mashaareey asoo aqbal yahay Soomaaliya oo dhinay joogtay leeyahay madaxweynuhu hoggaamiy adigu oo bal wixii kala aragtii duwanaasha aan xalin oo xal u helo ee afar qof afar dowladood gobol oo muxuu ahaayay shan dowlad goboleed oo afar madaxweynaha u saaxiiso macnaha ay keenaysa ma jirto gobol ka ballaaran baa buulaan dhigtay oo leeyahay xalay jugu yimaado Soomaaliya oo dhinay joogto geeska Afrika madaxdii soo martay iyo madaxda hadda waa yahay waa yahay ugu dambeyn Puntland go'aamadii ay ka maqaneed ama ay diiday sida wax ka bedelka dastuurka ama dhameystirka dastuurka hor u dhacay heekalka dowladnimada iyo sida wax loo dhigay nooca doorashooyinka ee la yiri waa cod iyo qof iyadoo aad sida hore u diideen dowladda Soomaaliya aanay wax halka lidin dhexmarin hadii fulinta go'aamadan la gaaro qayb ma ka noqonaysaan dhibaato waa riyo go'aan la gaari karo maaha waayo masiirka dalkan shakhsi go'aan kaba gaari karo kala wadaaga go'aan laga gaari kara meel aan nabadi ka jirin oo laba qof iskaba iman karin meel xitaa xildhibaankii senatorkii loo diiday inuu dhoofo oo degmadii laga soo doortay uu dhoofo haddii dowladnimo kaba soo socoto dowladnimo jirto go'aamada leeg meel dastuurkiiba la tuuray oo dadka maanta wax isku haya aanay jirin oo ay xasaran la'aan yihiin dadka jooga haddii go'aamada ka soo baxaa waana qofkii soo saaray ninkii sheegay madaafta weeyaan go'aamo Soomaaliyeed maaha abka dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada